Zaleban Ali Kore oo kamida xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiiska dhawaan ee magaalada Hargeysa ku wada saxeexdeen masuuliyiinta xukuumadda iyo waftigii ka socday maamulka Khaatumo isaguna faahfaahin iyo sharaxaad guud ka bixiyay heshiiskaasi waxaanu xukuumadda ugu baaqay in dadka deegaankaasi ku dhaqan u fasiraan waxay ku leeshiyeen heshiiskii waagii dhawayn xukuumadu la gashay gruubkii Khaatumo principle marka ugu horeysa aan cadeeyay taa cid kasta iyo qof kasta meel kasta iyo gruub kasta oo danaha Soomaaliland ku jirto ee la soo dhaweynayo ama cid lagu soo biirinayo Soomaaliland ama heshiis la galay principle aad iyo aad baan raalli ugana dastuurka Soomaaliland meel uu kaga taalaa laba madaxweyne iyo laba maamul iyo laba dowladood iyo laba gole iyo laba gole oo wasiiro meel uu kaga yaalo anigu ma arag oo cid waa lala heshiin karaa laakiin waa inaanay violation ku sameynin dastuurka iyo qawaaniinta uu qaranku leeyahay xukuumadda iyo cidii heshiiska la gashay waxay ahayd inay fasiraan oo politikada dadka u sheegaan waxa uu yahay heshiisku wuxuu keenay mas wuxuu keenay in dadkii la iska horkeeno wuxuu keenay in ummadii la jahwareeriyo ka soo jeeday deegaanka waxaa la yiri nimankii gruubka hayaa ee heshiiska la galay waxay yiraahdeen maamul baanu nahay madaxweynaanu leenahay wasiiraanu leenahay dowladda Soomaaliland waxay nagu wareejisay inaanu anagu bari maamulo taasna waxaan u arkaa yacni arrin jahwareera oo aan qarankani u baahnayn geesta kale xildhibaan Saleeban Cali Koore waxa uu baaq u diray dadka ku nool deegaanadaasi hoos imaada maamulka Khaatumo isaguna ugu dambeyntii xisbiga kulmiye iyo xukuumadda baaqyo kala duwan u diray dadka deegaanada iyo deegaanada aan ka soo jeedo iyo dadkii aanu hawlaha badan ee siyaasadeed la soo galay dadka waxaan leeyahay istajiye cid idin dadkiina iyo deegaankiina faraha idinka ku haysta maamulka gruubka Khaatumo sheeganaya innagu waxaynu noqonay Soomaaliland waqti hore waynu israjistar gareynay meel kasta maamulkiiba jooga ciidankiiba jooga dadka aan ka deegaanadaasi waa dad Soomaalilanders marka waxaan leeyahay shirkeenni wuu soconayaa waxaanu xukuumadda la galayna waynu ka wada hadlaynaa sida aan ogahayna gudoomiyaha xisbiga iyo raggii xukuumadda heshiiska la galay way imanayaan ragu maanta waraaqaha la orboodayaan ee marba hudheelada loogu dajinayaan meeshaanu ka soo bilownay waanu raggu waa ogaa 1993 iyo 1992 ilaa maantaanu joognaa dadkayagii baanu Soomaaliland ka dhignay deegaankii baanu joognaa waanu shaqaynaynay waa Idruus Cabdilla Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.